السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحنا السوق هذا أما ما انتبه عن السوق هذا لنا قبل كل دوان يقرأه ككوبي هاي وكمدي هين تولدها خاصي مكا دلوقتي جبريد سوملان كارحان تن عاصمة هدي يدنا عنو يقنو كل يشخر انكو ككوبي وحيرت جنتا يفلنتا يدولدها خاصي ويبنا قيبتا وقو خاصي سا اما حولا كل دوان يعرما هادي كدي بلشدا بدون با حلكي وكسرنا يسود مركا سوحي القامو مركا حوشا مسؤولية دي دولي هاي يسود صارو ايكو حرن تايم انتا كو بي سودوكا إلا لبي سودوكا سنوضو دي دلكا ينكو ترني هيرك دولادا خوصي سوكو بي اما كوبا عاد دولاد نمدا يمالن با هيرك غرن مدا يسي مريسي اي وحا ايكو حرن تايم سنوضوكا انتا بدن فوشيغن لو ديبو حلكا مركا سيني كو آميان كو لها ديغان كا اما حنوغدان كو يلي دولان تري markaasi madaxweynuhu kirdi magacaabi jiray magacaabista ku iman jiray ama ha noqdaan kuwan doorashada dadweynuhu ay ku imanayso ee golayaasha deegaanka ee iyaguna dimuqraadiyadda lagu soo doorto kuwaasu darajadoodu ay BEC ay kala tahay arrimaha aynu ka hadlayno waxa weeye waxaanu soo qaadanayna markaad arkayso mas-uuliyiinta soo martay ama waqtigan aynu taagannahay waxyaabaha iftiimaya ama muuqanaya waxaa ka mid ah asmada magaalada jamhuuriyadda soomaaliya waxay u dhigantaa 160 dalka intiisa kale bibliyashiga ku nool iyo baaxadda fiditaankeeda inta ay leegtahay xaafadaha magaaladu inta ay laaleegyihiin iyo guud ahaan cashuuraha kala duwan ee ku waajiba qaabka loo qaado iyo arrimaha markaasi guud ee ay dowladda hoose gaarka u leeyihiin oo barhadda qaybta ugu horreysa aanu ku eegi dirno annagu 3 barnaamij oo kani kii koowaad yahay ku diyaarin doona ay muuqateena inuu soo jiito golahan deegaanka ee caasimada ee uu hoggaaminayo mudane maayir cabdikariin axmed nuuge ee waxa uu muujinaya qayb ka mid ah howlihii looga baahnaa oo dardar weyn uu geliyay haddii tahay dhinaca furista wadooyinka iyo dhinaca wax ka qabashada wadooyinka muhiimadooda leh ee markaasi uu wax ka qabanayo taasoo had iyo jeer ay muuqanayso qeybaha kala duwan ee caasimada xaafadaheegu sida ay markaasi hawshaasi uga socoto oo maalinba ama gelinba meel aad ka arkayso iyadoo hawsheedii ay bilaabantay ama ay dhagax dhigeen oo haddana ay socoto maalmihii ka dambeysay halkani waa suuqa idaacadda marka loo soo baxo dhulkii loona jiray radio hargeysa iyo suuqa idaacadda ee iyaguna deegaankaasi ku yaalla halkaasi oo ay ka muuqanayso howl baaxad leh oo dib loogu qaaday markay waddadani buuxsantay oo ay ku ganacsan jireen dadyo kala duwan oo agabka kala duwan hadday tahay dharka ama maacuunta ama kabaha ama maxaydii shamacyada ama yacni ay inta badan dariiqyada hareeraheeda ay ku ganacsan jireen hadday tahay khudradleyda hadday tahay qeybaha kala duwan ee kaaryoonayaasha intaasoo dhan ay ahaayeen dad markaasi kala duwan oo bulshada qeybaheeda kasoo kala jira taasoo baaxadda wadada ay qarinaysay inay muuqato iminka laakiin intii ololahan uu waday ee uu qaaday hawshaasi barsidii wax looga qaban lahaye waxa uu ku sameeyey banaynteedii ka muuqata muuqaalkan uma baahna turjubad kale umana baahna ammaan laakiin wixii ay indhuhu arkayaan ayay ilkuhuna gooyaan ciyo soomaalo tirahda arrimaha aynu ka hadlayno ee ku saabsan wax ka qabashada iyo tilmaamida mas-uul kasta oo markaa gula deegaan ha noqdo ama golaha markaasi fulinta ha noqdo ee madaxweynuhu hogaamiyo ama golaha guursida oo guddoomiye sareebaan oo noqonaya xeer dejinta wax ka mid ah ama golaha wakiilada oo cabdirsaaq hogaamiyo ha noqdo waxaynu soo qaadanaynaa waxqabad kasta oo markaasi muuqaalka guud ee muraahida dalka oo noqonaysa caasimada dalka ay muujinayso heerka waxqabadka arrimaha looga baahan yahay dowladda hoose kuma koobna waddada banaynteeda iyo dhismaheeda laakiin waxa ay u baahan tahay waa hawsha ugu ballaaran ee dowladda hoose marka dalka laga hadlayo ay muuqanayso waxqabadka loo baahan yahay ee bulsho ay danaynayso in ay markaa la wadaagto arrimaheeda qeybaha kala duwan ee bulshada taasoo ay noqonayso arrimaha ugu muhiimsan oo ah arrimaha aasaasiga nadaafadda kuruqaadistooda hudheelada xamaamyada xeeritaanka agabka kale ee markaas ay ka mid yihiin kuruqaadida dugsiyada primariga ah ama dugsiyada nooca loo yaqaano hoose dhexe oo iyaguna ay saaran tahay mas-uuliyadahooga kala duwan marka laga reebo dugsiyada sare oo inta badan iyaguna hoos yimaada dowladda dhexe arrimaha hadaba noocaasa waxay ku xiran tahay kulba qorshaha iyo nidaamka ay markaasi u diyaariyaan golaha markaasi ka jira deegaanada kala duwan ee A iyo B iyo C da kuwaasoo noqonaya wixii markaasi ka soo gala ama cashuurta ay bulshada u ururiyaan iyadoo aynaan ogeyn in cashuuraha ay qaadaan iyo darajooyinka laftooda ay kala leeyihiinba sidii loogu talagalay aanay u qaadin waxaynu ognahay xitaa markaynu ka hadlayno xaafadaha ugu waaweyn iyadoo hargeysa ay tahay district
ayaa cabdikariin markii uu xilka kala wareegayay cabdiraxmaan maxamed caydiid sulteerko ayaa waxyaabuhu soo qaatay waxaa ka mid ahayd in caasimaddu ay u baahan tahay inay hesho meeqaamkii caasimadeed ee dastuurka jamhuuriyadda somaliland siiyey si wax looga qabto adeegyada istulsaarmay ee kala duwan ee ishoganaya oo midba midka kale kasii diran yahay waa burji media kuna fadlan subscribekana ha iloobin kobodka hoosta nogu dhaaf laygu waa laga maarmaan wixii fikirana waa wadaagayna assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.